subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waa Siham, waxaana ahay hooyo heysato laba ciyaala. Sheekada markii igu dhacaysay waxaa jiray 18 sano. Haddaba aabbahay waxaa waaye askari, hooyadeena waa dhakhtarad. Si fiican ayay noo soo koriyeen maasha Allah, ilaa maantadan abaala uga haya. Maalin maalimaha ka mid a marka shaleemaana la keenay, anigii walaaladay filna iska daawanayna. Hadda wiilkan waxaa la yiraahdaa Rick, sidoo kale waxay ahayd dhalashadiisa. Macnaha 10 sano uu galaayay, wuxuu jecel yahay filimada blockbuster, filimada macnaha dagaalka ah. Gadaalna ninaa fadhiya, ninkan aad u noo soo fiirinayay. Hadda wiilkan waxaa la yiraahdaa Cali, waxaana isku baranay college 10 sano ka hor. Wiilkan marka masiiro waay, wuxuu igu dhi jirnaa wiilasha kale maxaa ula hadlaysa, aniga soom kula joogi, dharka noocaas xero. Anigana waxaan ku yiri waraa adii ma dhalin, maandhooci ku dhalacuna waxyo timaa dhuxusha leh. Waxaan muxuu ahaa markii dambe isfahmi weyne wiilkan. Waxaan ku yiri igu filan intaa saaxiib, aniga adiga intaa noogu ekaato, qeyraan ku rajeynaa. Markaasuu igu yiri waa ka shallayn doontaa, taa kugu dhigo dhagtaaweynay noqon. Maalintaasuu igu hanjabay, wuu imaaday, ow see tahay quruxleyda ii waran. Markaasuu bilaabo gacanta inuu ga shumay, anigana waxaan ku yiri wariya maxaa samaynaysaa wiil yaraa meesha jooga ee mandhoci xunka. Ha yaa ku yiri horta inta imaa maxaa ii soo dabagelaysa, ani adi mar horaan kala harnay. Markaasuu igu yiri saaxiibe, waa isbedelay sidii hore, mi ihi hadda janis labaad isii weli sidii aan ku jeclahay ifaan camal. Anigana waxaan ku yiri wariya calool jileexa iga soo doonan, ani qofkaataa waa aqaanaa, iyo eygu dhale qof kale oo raadso. Ruuxaan muxuu ah walaalkeena markuu cabsanaayey inaa la wajiila taha waa ogahay, faraha iga qaad. Bis waa soo baxnay aniga, waxaa islaa ninkan wuquusana. Adi 3 maalin kadib fiyoorooba ii keena, ow quruxleyda fiyooraan ku wada. Markaasaa wuxuu igu yiri Siihaamee qofii ifahan, ani weli sidii aan ku jeclahay, weligeena kaama daba haraay, ruwaa waa la tooriya. Bis marka waxaa dhacday aabbahay arrintii inuu ogaado, uu igu yiraahdo wiilkaas yuu ahaa. Wiilkaas waxaa la yiraahdaa Cali, mar walbana wuu idabagelaya, maxaan sameeyaa? Bis markaasaa sabir oo waa hora isla galnaanay asaga oo aabbahay arkay, sabirkaana waa qariyey. Markii dambe aabbahay marka wuxuu go'aansaday ninkan inuu la soo hadlo, wariyaha gabadhayda ma ka hartid, mise inaan ku dilaa rabtaa, aniga booliisa ahay, lafahaad kaa shiida ma maqlaysaa, war gabadhaada waa jeclahay, waxaa rabaana sameynaa, adi xoog ma igu leedaa ani. Maalin marka ciyaalaa meesha ku dhidhiilaya daaqadan ka arkay. Haddaba maalintaas aniga waxaa fadhiyey fadhiga laalkii Rika ii imaaday, bashqadu ii keenay, abaytanaan ku wada, yaa kuu soo dhiibay? Ma aqaan qof ii soo dhiibay, anigana yab. Kadib markaan furay bashqadii waxaaba arkabo aniga iyo wiil kaloo isla sawiran. Gadaal marka waxaa ku qorneyd you are mine, you are slut, micnaha oo laga wado aniga kuleh weligey. Aniga arrintaa markaa arkay waan naxay. Aabbahaya waxa arrinta dhana u sheegay, ilaan aabbahay booliis waaye. Habeenkaasna hurdo weyba iga soo dhic weydaba, nimankan maxaaba isku keebi bedelay? Adi cabaar kadib albaabkaaba lagu soo qaraaca. Anigana intaan naxaa waxaa soo qaatay qoriga lagu dheela cricket, gab waa ku dhaftay. Ilaan wiilkan wuxuuba ahaabo wiil walaalkay yar la dheelaayey. Waxaana soo diray ninkii xumaa Cali, aan xiriirka lahayn. Wuxuu igu yiri ninkaasaa ka dambeeya qolkaada inaan soo galo aan qarqaraaco. Saas miya? Okay. Aniga marka shaki ay dilay waxaa isiri arrintaanse u xalisaa. Aabbahay wuxuu igu yiri maya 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 ha sameyn, ma waa dilaa bastarkaas, waxaa igu balanaa inaa xabadan ku baabiiyo. Ilaa amarkiis markii dambe waa u imaaday. Markaasuu igu yiri oo jacaylkayga Siham, waa ogaa inaa ii imaanaysid, war soco waraa maandhocyo, haraantii aan ku dhuftay. Hadda wiilkan dhulkuu ku dhacay. Markaasaa waxaan ku yiri hadda waa ku dili karaya, iga kaa badbaadinaa wariya tuugyo xunka. Bis markaasuu igu yiri ima dili kartid, booliiskii imaaday. Wiilkan markii la qabtay waxaa dhacday ishaajeen inuu mindi lasoo baxo, askartii mindi gelgeliyey. Aniga yab, ruuxaan maxaa ka qalda? Markaasuu igu yiri naayahe, haddaan ku dilaa Siihaamee waa igu kibirtay.
anigana waxaan ku yiri ima deli karta xabada ka geliyey garbaha iyo caloosha. Doqontan way dishe. Ugu dambeyn maxkamadii la keenay, markaasaa 13 sano xariga lagu xukumay. Gabadhaanu wuxuu ku yiri waa soo bixi doonaa ballan waxa igu inaan ku dilo. Aniga maalinta waxay ka dambeysay ninkan waan ka nastay, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Weligaa qofaa baratay yuu isku dayn inuu ku hanjabo, ee waxaad ku tiraahdaa ima dhalin saaxiib. Asxaabee, Holax Somali TV haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana fura. Mahadsan. 7 sano markaa jiray waxaan ku nooleen magaalo aad u weyn. Sidoo kale habeenka stuuga noo soo galay, hooyadeena caloosha xanuunaysay seexan weyday, anigana maxaa kaa gala u jiifay. Ugu dambeyn ninkan mindi weyn u watay. Hooyadeena waxay islaheed waa 2 jeer alaabiru xadaa u baxaya. Hooyaday macaanna waxay iska dhigaysa qof jiifa. Haddaba subaxi dambe markaan soo toosnay, waxaa aragnaba baaquliga kalluunka eber ah. Ha! Oo kalluunka xagguu aaday, ilaa ninkan wuxuu sameeyey baaquliga kalluunka intuu qaaday ayuu la qabo. Waana goldfish u ahaa, waa kalluun qaali ah. Maalintaas wixii ka dambeeyey kalluun dambe maana korinin, farahan ka qaadna. Sheekadan waxay nagu dhacday aniga asxaabteenna. Habeen walba waxay maqli jireen dad dhahaya wari amaandho ciyaalyow, waa idin dilaya gurigan sheedaamaha ku noolaa. Saaxiibaday markii dambe way guureen. Haddaba anigoo maalin meesha iska fadhiyo, arrintaasna muddo waa ilaabay. Kadib baan soo xasuustay hooyada oo imaada, hooy see tahay, hooy gurigan sheedaana lagu sheegay marunbaa mise waa been arrintaas? War aamus wari amaandho iyo xunka, sheedaan ma ahan, waa nin. Ninkan waxaa dhibaa cunugo yariisa. Maalintii dambe waxaa aragnay ninkaanu alaab la sii carraay. Nahayda ninkaas maxaa waa alaabtu xaday? Bismillaahi raxmaan raxiim, meesha dhan baa ka guurnay. Sidoo kale saaxiibkeena uu ka guuray waa arrin fool xun runtii. Qisadan waxay tahay qiso argagax badan. Asxaabey laga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.